ربعدا قولو عداو كرورو قبلي بعد الرجال عيني وقاك عدي بالي عداو كرورو قبلي بعد الرجال عيني وقاك عدي بالي وكناي كواداتمي قبيل ليسكو ريحيا بنتي ونوربنا بنتي ونوربنا رير إيا قبيل مالي ركوي أداغا رحني ولالا روحا ليسو سيبا روحا ليسو سيبا راتها عطاري روح قرى كواداتمي بنتي ونوربنا رير إيا قبيل مالي ركوي أداغا رحني ولالا روحا ليسو سيبا روحا ليسو سيبا ربعدا قولو عداو كرورو قبلي ما قروح جعل عيني وقاك عدي غالي وكناي ربعدا قولو عداو كرورو قبلي ما قروح جعل عيني وقاك عدي غالي وكناي قيبنو مرياقو قبيلة مراعو رويه بوربوريو كرنيو أبارو dadkii ay ku raageen fadhiyo looga arinsanayay kursiga degmada Ijaara oo ay soo qaateen qoyska Xasan Cabdikariim ayay maanta qoysku go'aankii kama dambaysta ahaa u soo xusheen musharaxa xildhibaanka degmadaas Cabdi Cali Sheekhe wiil badan oo qoyskaas Xasan Cabdikariim ka dhashay ayaa kursigan damac kaga jiray waxaana ugu dambeystii isreebka indhergaradka beesha ku soo baxay Cabdi Cali Sheekhe kaasi oo maanta shahaadada musharaxnimada uu guddoonsiiyay ugaaska qoyska guddiga geedka ayaan mahad u celinayaa u dhabar adeegeen muddo badan martinimada gaars ay dhex joogeen annagoo dantii Xasan Cabdikariim maslaxada raadinayno taas ayaan mahad ugu celinayaa guddiga geedka وما سنيا مشيمة ويرح MCA يا أنت مدحده ديبيت جافنا وزير ده ولا شيء عبلة من هذه أنت كلا مدح هل كان جوته وما سنين علماء حسن عبدكريم وما سنتهاي وين قال قيب قاتين إن انقلاب كان حلينه أي إن قال قيب قاتين وأنا يكون سنين حسن عبدكريم علماء ديسة وعلماء آدي في عن أنت كبعدي أنت كديب وحربا ما أنت هل كان موقف كان اسكوه إيماني حسن عبدكريم مصلحتي سوي إن أنا ما أركتها عن حالنا حسن عبدكريم ساد وقتين العين سجال برا فدي شن كان ديتا سوي ساكتي شنتي وعلى الربي وعفر وعلى الربي وحال سوقاتي عبد علي عبد حشيقو ساد وقتين خلاف باكعي قلا ولا علينا جوجين خلاف كاسنا أنو هايستو إن رفقا نورناي كدم بين وحالا سو جوجي أو خلاف كسو يستاق عبد الله يرو أما عبد الله محمد جيدي ما أنت ماشي أنا وحال سكوين هذا أنا جو واسكة وحان ما أنت هل كان سكوين من إن أن خلافات كاس صوت دبر جرنو سال ليليت وحان جعلي وحان ما أنت بحنا يا ساتفيجت وحان إندوس جرينا يعني جو واسكة حسن عبدكريم إن أن سوق هذي عبد علي عبد حيشيقو ما أنت أن وراق دي سنة سينايو أن ربو هل كان إن أتكو أركتان سيرتيفيكت كأن بحنايو الدون كان أتكفي رسان أنت كلا إن جمعان
waxaan maanta guddoonsiiyey warqad certificate in ay caddaynayso musharaxa keli ee xasan cabdikariin inuu yahay cabdi cali cabdixaaji sheekow xasan cabdikariin ma ku qanacsantihiin maanta waa maalin guul ah waa maalin farxad ah waa maalin xasan cabdikariin meesha uu joogo inuu dabaaldego arrintan ugaaska uu suubiyey aniga maxaan rabaa inaan u mahadceliyo allah subxaanahu wa tacaala oo isku kan keenay xasan cabdikariin meesha uu joogo from Sinai to Haluqo to Garissa to Mombasa to Nairobi inaan meeshan isku imaano oo ugaaska uu caddeeyo waxyaalaha jireen oo madmadowga jireen qoyska u dhaxeeyay inuu soo dhameeyo aad baan u mahadcelinayaa ugaaska iyo dadkii la shaqeynaa odayaasha la shaqeynaa committeesa aniga maxaan iga ballan qaadi anigoo wiilkiina oo i dhasheen inaan garab nii noqon doono inaan si daacad ah nagu wadi doono saas ayaan iga ballan qaadi baahi badan ayaa jirtaa oo xasan cabdikariin ama Samoodale ama Ogaadeen oo ka jirto Garissa County anna maxaan iga ballan qaaday anoo wiilkiina inaan baahidaas wax aan ka geesan karo insha Allah markii kursiga lii doorto inaan wax ka geersan karo oo tala iyo xoog iyo aqli aan ku bixin karo mid la waxaan rabaa Samoodal walaaleyga aan ka codsado anigoo saa u ortiin xayshoqo liidahaayo cabdi cali cabdixaashiqow sidii dhaqanka ayaan soo maray qoyskeygaan ka soo bilaaway ilaa iyo ugaaska ayaa maanta niigu dhawaaqay anigoo maxaa nii imaan doonaa anigoo ugaaska na horwado qoys kasta oo Samoodal la fadhiisan doona ballan baan gal doona oo ballantaa la galaay ugaaska saxiixi doona haddii maclacalla ballanta aan uufin waayo in ugaasiyo dad iga dambeeyo inaan ligu qabsan karo ayaan rabaa inaan ka caddeeyo anna maxaan rabaa inaan nii sheego Samoodal ama aan nii kaliya gareeyo inaan nin qaran aan noqon doono oo midnimada Samoodal aan ka hadli doono qabiili waxaas aan ka hadlaynin duqeyda geedka beesha jooga ayaa si midaysan u taageeray musharaxa waxayna si qiiro leh uga hadleen rajada ay ka leeyihiin musharaxa ani qoyskii wacaasaan ka dhashay baqo wacaasa nin imbiyaan watay waxaan u taraasuulay faqih xasan cabdikariin ayaan u taraasuulay wax kaloo haddana aan sheeganahayna ma jiro wax kaloo hadda aan rabana ma jiro geedkaas waxaan ka cilaamiyey xasan cabdikariin ugu bixiyey inaan soo qaatay walaalkay cabdi cali sheekow midaasaan rabnaa annaga macnaha inaan go-aan ku gaarnay guddiga iyo ugaaskiisa inaan xasan cabdikariin u sheegno kutookaa saacadda laga bilaabo laba xubnood ayaan Samoodal marna u banaynay senata iyo dibit annaga imbiyaan rabnaa midii noogu horreysay oo dhan aan qaban waxay ahayd inay ninkan anaga ibi u soo qaadanay in ninka walaalkan ahay oo ma aragto ku qanci waayo in la reebo inaan labadood helno ay noo imaadaan ninkan walaalkayna oo imbinimo intaan ka reebnay nagu qanci waayo jawaabtuu bixiyay waxay ahayd ugaas kale aan arka intiini kale maba arki kari guddigan marka ugaaski hadduu keligiis arkana muxuu dhahay adi iyo guddigiid wadataba idinkuma qancay waxyaalihii muxuu ahay anag tilaabadii koowaad oon qaadnay oon rabnay labadaas wiil intaan u keenno inay bal wax go-an oo fiican naga soo baxo xasan cabdikariin annaga xasan cabdikariin ana ninba meeluu ka imaaday wax oo ilaahay kuma darnaadee xumaan cabdikariin aan tafi haynana male kan naga maqan waa kan loo alla baryaha oo laleeyahay ilaahay uu noo soo toosi
kan meeshan joogana waa kan lagu faraxsan yahay sidan wajigan ma aragtay aftiimay ka muuqdo ragiis iyo dumarkiis maxaa noo xigtay haddii ma aragtay ninkii imbiga u taagnaay uu na diiday inaan codsanay haddana qoysku ka dhashay waddankan dadkii naga deganay aan dhahnay ha noogula yeero qoyskii ugu hoose oo ma aragtay wiilkaas ka dhashay way reer Faqasalaan way nagu diideen haddana mar labaad dadkana waxaan u malayn isku malaw qasab walaaltinimo la isku leey qofka bini aadamkana waxa loo baahay inuu bini aadamka dhaxaad ka ahaado bini aadamka wax ka weyn ilaahay kaliya ajir adin maxaa la rabaa inaad bini aadam la ekaato oo dadka iska weynaysiinin marka arrimahaas hor aan soo marnay anag haddii mar ma aragtay nalala fariisan waay walaalkayna diiday maxaan u dhahnay eganay arrimaha aan hor ooga sii socono wax badan oo dadka maooniga ay isku khilaafaan oo marka dadka barkiisna ay bar u dumiyaan dad yarna ay khilaafaan waa la ka saa meel walka oo malayn la joogo maxaa la dhahaa hataa dawladaha markay dhisan yihiin maxaa yeelanayaan dad la dhahay magac shufta ay leeyihiin oo soo dhaafay qabaan iyo dad noocaas la dhahay ay jiraan marka waa dadka inay maooni isku khilaafaan waa suurtagal arrimahaas aan horta annaga aan ka soo sheekaynay maantana dadka waxaan codsanay inay Cabdikariin meeshan ay noogu imaadaan iyo macal ma aragtay dadkii wadan duqeydan waxaan u malaynaa waa duqeydii sharafta kale wadan dawladda ma aragtay qeyb ka soo qaateen ilaa aminkana wadaan waan u yeeranay egan dadkii dhammaan anag sidin idinku yeeranay waa noo soo qaabisheen waan idin mahad celinaa shukran dadkii sidaan ugu yeeranay noo soo qaabila waan idin mahadinay ugaas guuleed annagaa dhahnay Cabdikariin ugu yeer ha ogaadeen ama Soomaali ilaahay agaaris degane ninkiin wadano inaan tusi rabno intaas ay idinku yeerno assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh Cabdi Cali ma dhugu soo qaata Cabdikariin dadna mucaarad lagama waaynaay dhanka kale mas'uuliyiinta beesha ku matala dawladda kuwa hore iyo kuwa haddaba ayaa soo dhaweeyay musharaxa ogaadeen waxa idin sheegi anoo garanaysiin taariikhdiisa Cabdikariin oo garanaysiin dad ehel oo diin u saaxiib ah culimo weyn leh dad diiniyan naga helay duqeey bilcaan oo 80 jir hata quraan xifdisan waxaan idin leenahay waxyaalaha dhacay Cabdikariin kamid ma aha Cabdikariin go'aankiisa ogaaska ka maqli doontiin inta la ahaada waxa ni soo gaaray ogaadeen ma taasay Cabdi Cali waan soo baxsanay fadhiyaal badan bay jireen inkastoo aan fadhiyaalkaas intu mashquul badan aan iskaga jiray haddana maadaama aan meeshan iskugu imaanay maanta inaan garab siino on taageerno wiilka Cabdi Cali sida hortiin taariikh 26 bisha 6 ayaa kuna weyn masalaani ka dhacay kulankaas asaga muddo 9 bari ayuu socday ninkan Cabdi Cali ayaa la soo qaatay walaalkeena baasha Cabdikariin ayaa isku raacday kulankaas asaga si looga soo noqdana wali ma la isku imaano kulankan oo kale waxaan u malaynayaa shirkan waxa ka horeeyay shirar fara badan oo kale oo Cabdikariin soo maray Cabdikariin markaa wuxuu arkay meesha laga haastuu gartay hadda shirkan waxaad u arkaysiin wuxuu fahmay Cabdikariin meesha laga haysto Cabdikariin wuxuu tusi rabaa maanta go'aankii uu gaaray oo masalaan uu ku soo gaaray meeshuu ka joogo qadiyadiisa meesha ay ka taagan tahay waxa ku ishaada macallinku ninka banaanka joogo ugu dambeystii musharaxa ay wehelinayaan boqolaal qof oo jecel inuu hoggaanka u qabto ayaa socdaal ku maray magaalada kuwaasi oo ku galbiyay xaafadda gundhiga u reerka ah ee Buulamzuuri waa nuur reebna